faafayno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qasaaraha ka dhashay toogasho xalay ka dhacday gudaha xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho, taas oo uu fuliyey askari ka tirsan ciidamadii uu tababaray Imaaraadka Carabta. Weerarkan ayaa sababay dhimashada saraakiil ku jiraan 4 ka mid ah macallimiintii tababarka bixinaysa u kala dhashay dalalka Imaaraadka iyo Bahrain, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo xilkas ah. Sidoo kale waxaa jira saraakiil kale iyo askari soo gaareen dhaawacyo kale, kuwaasoo la geeyey isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay weerarkan, isagoo ku amray laamaha ammaanka inay sameeyaan baaris degdeg ah oo la xiriirta toogashadan oo lagu laayay saraakiil muhiim ah oo uu ku jiro sargaalkii ugu sarreeyey xerada General Gordon, kaas oo ahaa Imaaraati. Madaxweynaha oo cisbitaalka ku booqday qaar ka mid ah saraakiisha u dhashay Imaaraadka Carabta ee ku dhaawacmay weerarkan ayaa uga mahad celiyey garab istaagooda joogtada ah ee dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya. Dhankeeda, dowladda isu tagay Imaaraadka Carabta ayaa cambaareysay weerarka. Wasaaradda Difaaca ee dalkaas oo war saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in weerarkan lagu dilay 3 ka mid ahaa ciidamada dalkooda iyo weliba sarkaal kale oo ka tirsan ciidamada dalka Bahrain, kuwaas oo ahaa macallimiin tababaraya ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda Imaaraadka ayaa sheegtay in baaritaanka weerarkan ay si dhow ugala shaqeynayso dowladda federaalka Soomaaliya si gacanta lagu soo dhigo kuwii ka dambeeyey. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan oo lagu qaaday xerada General Gordon ee Muqdisho, sida lagu sheegay bayaanka soo baxay kooxda. Mid ka mid ah saraakiisha caafimaadka ayaa ka warbixinaya sidee wax u dhaceen. Meesha wax ka dhacay waa xerada dhexdeeda, xerada dhexdeeda. Inkastoo haweenaha dhan xabad iska dhacayeen tababar la qaadanayay, mar dambe arkeenaa gawaarin dagaalka oo ciidanka oo dowladka arkeen oo xabado sidaay oo soo galayaan. Hadda aniga erada digta soo joognaa, hadda gobahan eradaasa waxaa la wareegay si military ayaa gacanta ku dhigay meesha oo gudaha ku jira saraakiil oo ku jira. Marka dheereena hadda xaran tahay military oo xaran tahay. Qoryaha dabadjaxada iyo waxaa maqleynaa qoryahan garbaha kuwa dhishii kale maxaa laayay dabadjaxada iyo aaka. Inkastoo weyntaa la ogaan karan, laakiin dad badan oo dhaawacay oo gabaarada dagaalka lagu wado dal loo walgelin laga keenay. Wallaahi ma ka waran karnaa inkastoo weeraysaa, laakiin balaayo waran kaba. Dowladda markay soo galaayo markay baxayaan xabadoo kardhinaya marka lama ogaan karo markaa. Ma xarada dhexdeeda waa askar, laakiin banaankiinaas wax kuma qabsan karo, ma ujeedo ma arkin. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli maalmihii u dambeeyay degganeed xaaladda ammaan ee caasimadda, kadib howlgal amni xaqiijin ah oo ay ka sameeyeen ciidamada dowladda oo sidoo kale haatan dagaal adag kula jira Al-Shabaab, kaasoo lagu xoreeyey dhul ballaaran oo ku yaalla deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug. Abka Dahab Balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya applicationka Dahab Balaas oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyay. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. Dahab Balaas, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.